للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيوا قد يسيد يسوع عديسا أم بيسوع عدين يسا دعضان كد عدي هرقيسا قارها سوق واهين وإن أرنك الروح كان عسيه وضن كان انتي صبدا أيا كوكوبتي هلكا وحانكون نافوبي وكو عيدو بيدد يوفر بدن أو مسلمين أه حانو مركا جعل لهاي درينك أما أركتي دمانتا إن وحقوقي مينينا إن النقطة أركتي إسلام نمو أركتي حقوق دي سكولة هاي إن ددك مسلمين تا أه إيو ولا لها أه أركتي كلو مانتا كفران إن أرنت اللغو إيغا مجرتو قفك سو مسلم أه أو سومالي أه شانتي سومالي أدهال كي ودونة بحكة جوغي amma dibad baha jooga eh waxa waajib ku tahay oo xaq loogu leeyahay oo xaqiiqdu muslimiinta isku leeyihiin ah inuu muslimiinta garab galo waa ayd mu'sir ah maalinta amba saacado ayay ahaayeen dad shaqeysta oo sharaf iyo karaamo mudan runtii waanay sabreen inama sabru inda sadmatil ula sa rasuulku sallallahu alayhi wa sallama inta nisxilqaantay maaha in mubaharadihi gubtay wax kule way walaaladooda dhibaatooyinka ku dhacday oo la qaybsanaysa qof waliba jeebka ha furo wax bixintu yaana inagu adkaanin qof kasto waxa ay amba miyaha joogo amba magaalaha joogo waxa ugu yarka bixin kara iyo waxa ugu ka ugu weyn bixin kara waa looga fadhiya Soomaad waxa ay raadaan boodo rag maalin ba mid ba qaawan waana xuquuqdooda muslimiinta isku leeyihiin Allah haydin barakeeyo jeebada ha fura waxa kale oo muhiim ah in ducadana aynu ku kaabno kulla wixii kalumay uma wada heli karayna waxa inaga reeban waxa inaga reeban waxa garasho la yiraahdo waxa garasho la yiraahdo inaga reeban waxa inaga reeban ineen wax ku qiimeyno waxaan islaamnimo ahayn iyo soomaalinimo allah idin barakeeyo waa idin duceynayna marka caawiya walaaladin allah idin barakeeyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi inaga ma qarsoona walaalayaalo dhamaanteen oo in la soconaa musiibada weyn ee ka dhacday suuqa waaheen oo ah suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa iyo khasaaraha adduunye ee lixaad kale soo gaaray dadkii ganacsiga ku haystay iyo dadkii shaqaalaha ka ahaa dhamaantoodba weliba muqaalada la duubay inta ay muujinayaan dhibaatadu ay ka xeel dheer tahay waa dhibaato ka baaxad weyn ولحادكeedu aad uga weyn yahay inay Ilaahay subhanahu wa ta'ala fadligiisa dabadi wax ka qabtaan dadka deegaankan degan waxaynu ogsoonahay sa rasuulkeenu kaleey salaatu wasalaam inoo sheegay qofka muslimka ahi muslimka kale waa walaalki almuslim wa akhul muslim islaamnimada ayaa walaalaysay iimaanka ayaa mideeya walaal ka dhigay walaaltinimadana xuquuqdeeda waxa kamida qofka muslimka ahi marka uu dhibaataysan yahay markuu murugaysan yahay uu kurbaysan yahay in la garab istaago haddii kale walaaltinimadu wax macno ballaadhan ama badan oo ay samaynaysaa ma jiro waxaynu ogsoonahay dadka maanta maalkoodii xoolahoodii halka ay ku baabeen shalay xoolahay haysteen xoolaha ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya kuwa maanta haysta ilaahay baa siiyey midba inuu hayaba kuwaana xoolihii hayeen ilaahay baa ka qaaday filxaqiiqa way ku sabreen waxaanay muujiyeen iimaan sarreeya oo ay rumaysan yihiin qadarka ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo ay muujiyeen rajo weyn oo ay ku qabaan ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa ilaahayna subxaana wa tacaala rajadaasi waa u dhabaynayaa biidnihi wa fadlihi waxayna la gudboon haddaynu nahay dadka muslimiinta guud ahaan gaar ahaan dadka soomaalida ah waddan kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba inaynu muujinno mowqif walaaltinimo islaamnimo soomaalinimo insaaninimo iyo damiir iyo qalbi nool oo dadka walaalaheena dhibaatadaasi ay gaadhay walaaltinimo dhaba aynu muujinno waxba aynaan ka hakran qof walba inta awooddiisu ay tahay xoolaha sadaqada loo bixiyaana ama qofku walaalkii ku taageeraana
xuulihiis waxba ka dhimi maayaan. Sadaqadu maalka way ziyaadisaa, way barakaysaa. Ilaahay baa xoolahaaga masaa'ibtiiyo dhibaatada kaga ilaalinaya. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan walaalaheennaa dhibaatadu ay gaadhay inaynu garab istaagno. Kolley waxa gaadhay ma soo wada bedi karno, laakiin ugu yaraan inaynu dhibka la qaybsanno oo aynu waxoogay gacan qabsiga ugu yaraan inaynu u samayno. waxaanan ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu ina waafajiyo insha allahu tacaala. guulla arrinkaasi waynu ka gaari doonaa, suuqaasina biidni illahi tacaala siduu ahaayee si ka wanaagsan ayuu ku noqon doonaa. ilaahayna taa waa ka rajayna waana ka baryaynaa. wajazaakum allahu khayran wasala allahu cala nabiyina. bismillahi raxmaani raxiim. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. shir ay isugu yimaadeen ganacsatadu somalilan muddo saddex cisho ah oo ay la fogurayeen masiibadii suuqa waaheen ku dhacday oo aada u baaxad weyneyd sidii la wada sheegay. lacagta meeshaa ku burburtay dhisme iyo alaabba waxaa lagu qiyaasay bilyan iyo badh ilaa laba bilyan. ganacsatada somalilan iyagoo aada u dadaalaya waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan. guddidaas oo guddoomiye u yahay farxaan liibaan axmed, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay ismaaciil cabdixasan istaar, xoghayena uu yahay cabdirashiid baaxeer. guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af soomaali ku hadla iyo muslimiinba inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonanno oo aynu inaguna kulahayn aynu tari jirnay ayaynu isugu yimaadeen. guddidaasna saasay howlgelaysaa. alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. waxaa muhiimadda loo soo joogshaday ee halkan looga hadlayo guddiyada loo sameeyey waad garanaysaan dhammaantiinba masiibo aniga markaan eego tii iigu weynayd indhahayga aan saaro culays badan baa ka dhacay. waad ogtihiin hantida gudaha taallay, hantida dhismaha leh, hantida meel kasta taalle baaba'day, cabirkeeda xalay guddi waxay ku sheegeen ilaa laba bilyan wax ku dhow. soo kabashadeeda iyo dadkii in lagu soo celiyay sidoodii hore ay noqdaan oo suuqaasi si kasta nooga qurux badnaada kii hore waxbaynu ku qaban karnaa haddaynu midnimadeenna muujinno, iskaashanno, dhinac wada jeesanno. waxaan ilaahay ku imtixaamayaa ciddii ay ku dhacdeen oo ku imtixaamayaa inay ku sabraan oo ay adkaystaan. ilaahayna waxaan uga baryayna inuu ciwad degdega ilaahay la soo gaaro. inaga waa lagu eegayaayo walaal muslimo maanta nabar gaaday saynu u kaalmeyn lahayn baa la eegayaa. inaguna aan ka soo baxno booska aan buuxinno. aan waxaan aaminsanahay horta iyagu booskooda way buuxiyeen oo intuu qofaan aragnay iyo intuu qofii xataa wasaail iclaamka laga soo daayey iimaankooda gaga arkayay oo lahaayeen annagoo qaawan oo waxbaan haysan baan nimidnay, ilaahay baa nagu rasaqay, maantana wuu ceshaday, berrin isagaa nasiin doona. yacni dadkaa iimaankoodaad fahmaysaa qofka dadkaas dad ay diintu ku dhibcday bay ahaayeen dhammaantoodba. kuwa laakiin maanta dib loo eegay imtixaanka ku haray waa innaga. innagaa u baahan marka inaynu abaabul dhaba samaysanno oynu inaguna bixinteenni ka xaqiijino run ka sheegno ee loo baahan yahay. marka jeebka waxbayaan dib loo dhigin maanta, maanta ha la ysku tago. waxaan aaminsanahay moolalka qurux badan oo dhulka qayb ka mid badan dowladda lahayd, dhulna shacbigaa lahaa, moolal iyo baarkinno iyo dhul dabadamis iyo wax qurux badan baan ka samayn karnaa meesha, ganacsiguna kaga qurux badnaan doona bidni illaahi alkariim. laakiin waxaan u baahannahay inaanu gacan midan noqonno, talada la soo jeedin inaa dhinacaan wada jeesano bidni illaahi alkariim. waxaan aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo markii ay wax bilaabmeen ilaa iyo waqtigaa maanta ay joogno qaarkood kuba dhibaataysan yihiin oo qiiqii uu dhibaateeyey ololkii qaar qaban gaadhay wax loogu mahadnaq weeyaan ilaahay. waa idin mahadnaqaynaa saxaafadda intii ka howlgashay ee u sarreyso dowladda ciidanka qaranka dabdamiska oo runtii muujiyey. shalay waa la shiidi jiray markay meelaha maraan, weliba xasuustaa dahabshiil baa lahaan jiray iyo ayaa lahaan jiray dhowr gaari waa la shiidi jiray markii qaarkood maxuu soo hoosaayen baa la odhan jiray. maanta la fahmaya dowladdu qiimahay lahaayeen maantay soo baxday in la ciseeyo nimankaa oo la sharfo oo la karaameeyo. marka dhammaan waxaan ku soo gabagabaynayaa waa ilaahay mahadiye fadligii dowlad iyo shacabba aada baa looga qayb qaatay baktiintii iyo xakamayntiisii intay noo hadhay. maanta ah maxaa la bixinayaana yaan jeebka dib loo dhigin. wasalaamu calaykum waraxmatullaah. calaa rasuulillaah
marka u horeysa waxaan la wadaageynaa dareenka xanuunka badan ay dareemayaan walaalaha iyaga khasaaraha weyn uu soo gaadhay suuqa weyn ee waaheen. Waxa runtii xusid mudan, suuqani wuxuu ka mid yahay suuqaqa ugu waaweyn ee madaqadan Gees Afrika iyo dhulka Soomaalidu ay degtaba. Wuxuu ahaa adeege dhammaan dalalka jaarka ah. Sidaas darteed, maadaama dabka xoogga leh uu qabsaday hanti badan oo sidaa laga dhawaajiyey aad iyo aad iyo aad u fara badanaa ku luntay, waxaan Ilaahay marka ugu horreysa uga baryaynaa cawdna qeyb qaba inuu Ilaahay ka siiyo beddel wanaagsan, inuu Ilaahay ugu beddelo samirkooda iyo runtii amalka ay muujiyeenna waa mid aad iyo aad u sarreeya. Waxaana rajaynaynaa qalbiga wanaagsan in halkooda iyo halkasii sarreysa ay gaari doonaan insha Allah. Waxaanu u diraynaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel wal oo ay joogtaba, oo aanu leenahay oo maanta waa maalintii la isku gurman jiray. Waxaa Soomaalida odhan jireen bowdo ilmaadeer, maalinba mid baa qaawan. Sidaa darteed, waxaanu rajaynaynaa Soomaalidu meel walba ha joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Jabuuti iyo Kilalka Shanaad iyo Kenyaba ha joogaan inay qayb laxaadleh ay ka qayb qaataan, oo aanu runtii sidii looga bartay dadka Soomaalida ah aanu rajaynayno si mug iyo miisaanle inay uga qayb qaadan doonaan tabarucaadka loo ururinayo dadka dhibaatadu ay gaadhay. Waxaan ku dari lahaa kulli ganacsatada dalkan gudihiisa ka shaqeysa waa la isku noqonayaa. Ganacsato walba waxa looga baahan yahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, oo halkii ay xagga dambe fadhiisan jireen xagga hore ay soo fadhiistaan, oo maalka sadaqadu maalka way kordhisaa ma nisqaamiso. Sida culimmadu ay sheegtay, waa xadiis saxiixa, waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu anaguna talisoom ahaan hormuud ka noqon doono iyo dhammaan shirkadaha kale dalka iyo ganacsatadu. Aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa maxaan ku dhaa bahda saxaafadda, oo aan rajaynaynaa insha Allah dhawaaqan inay cid wal oo Soomaaliya ay gaarsiiso iyo ummadda muslimiinta dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ganacsatada halka isugu wada timi ee aad ku aragtaan waxay u tacsiyeynayaan ganacsatadii dhibaatada ku soo gaadhay suuqa waaheen, waxaanay qayb ka qaadanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxay kaloo ugu dhawaaqayaan dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla gudaha iyo dibadda, meel ay joogaan ama ganacsato ha noqdo ama qof qurba jooga ha noqdo ama qof qolol jooga ha noqdo oo waddanka ku nool, in dadka ganacsatada ah ay caawiyaan dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay. Dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalka ku tiirsanaa, gobollada riijiga oo dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanahay inu caawino, Ilaahayna uga barino inay u fududeeyo inay ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Shirkad ahaan Dahabshiil, aad baan ugu faraxsannahay inaanu ganacsatada halkan joogta iyo kuwa kale waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa waddamada qurbaha joogaba inaanu arrintaa ugu baaqno. Maalinba qof bay joogtaa, caawimaduna ajar iyo dhinac walba ku jirtaa, dhaqaalaha waddankana waa ka qayb qaadanaysaa. Marka intaasaa shirku ku kooban yahay. Aanu isugu wada nimi.